ما يركم مجالدة برعو محمد يوسف عبد الرحمن مراد او شر جرائد كو قبطي حفيز كيسا اياكا ورمي هلكا اي مريسو حالدة حنونكا سفمركا اه اكو فرسقال يطبن اكو بلكو تقدر ومدوين كيودن بيسي لبچي بارميسا ما يركم مجالدة برعو ايا بلشد اكو بلكو تقدر وقو باقي اني قاتان تلوين كا ايا فرغيمها وعي كرينتا اه اي سين اي سو سارتا هرومارينتا عافماتكو وينها يجا مربا وهي اي دخاتيرتو وربحنا اي كينان amma aanu indhahaygaba ku aragno ummada aanu mas-uulka ka nahay inaan u gudbinaa waajib ay nagu noqonaysa. Haddaan ku bilaabo dhimashada, dhimashadu sida ay noo sheegeen culimada gacanta ku haysa hal maqbaro ama hal meel oo wax lagu aaso, maaha goobaha burco oo dhan, maaha hal goob oo ka mida, waana goobta ugu weyn. Bishii horena dhaaftay February waxaa lagu aasay 103 qof baa lagu aasay 103 qof waxa dheer cidii tuulooyinka lagu aasay iyo cidii xabaalaha kale magaalada oo ilaa 5-6 meelood oo kale magaalada wax lagaga aaso lagu aasina way dheeri markan barbar dhigno maanta marka laga saaray 26-kii casho ee hore tirada dhimashada waxaan odhan karnaa waxay kor u kacday ma yuqaarid 400%-kiiba ayay kor u kacday oo shalayto oo bishu ay 26 ahayd dhimashada dadka dhintay ee lagu aasay xabaalaha weyn ee burco ee dhinaca koonfurta ka xiga magaalada ee xabaalihii hore dahabshiil iibiye ku dhow ee la yaqaano dadka ku dhintay 26-ka casho magaalada ee xabaalaha lagu aasay kuma jiraan xabaalaha kale ama tuulooyinka kuwa lagu aasay kuma jiraan, waa 242 ruux wey. Waxaan rumaysannahay dadka inta badan ama sida la og yahay inta badan inay u dhinteen xanuunkan iminka inagu habsaday. Sidaa markay tahay dadweynahayaga waxaan usoo bandhigaynaa xanuunku inuu meel halis ay nala marayo, si halisana uu u fidayo, si dhaqsaana uu u dilayo. Dadka qaar oo waayeelkii magaalada 20 daqiiqo intii uu ku dhacay ee laga dareemay iyo intii uu dhintay 20 daqiiqo gudahood buu ku dilay. Waxaan leenahay dadweynaha reer Burco anagoo si naxariis iyo maamuus leh ee ula hadlayna xanuunkan dhakhaatiirtu talooyinka ayna siiyeen aan qaadan. Culimadeeda sidii loola tacaali lahaa inay wax nagala qabtaan oo laba xaalaba ay nagu taageeraan, manaabirta iyo jimcayaasha iyo wacdiyada iyo casharada ay dhigayaan intaba xanuunka khatartiisa iyo maanta burcahan halkuu inala marayo inay ka sheegaan. Ummahad Ibrahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.